guddida abaaraha gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa maanta la soo gaarsiiyay deeqo loogu talagalay in lagu samato bixiyo dadkii ay saameeyeen abaarii banaa ee ka dhacay gobolada galbeedka Soomaaliland waxaan halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ku doonsiiyay deeqdani guddida abaaraha ee gobolada galbeedka Soomaaliland هل كان معناته أن كور الجين أنا جاي أنا جاي يكسحه وأن كور الجين العقدة ما بقى نصدق بقول إيوه عفر يعفر $10 ولا ده صدر هلا وكم قريه محمد حي أو أن مجال هذا لا يراه مجال دين بلا يراه أيام ما تعلم بدي أبا أيام بدي أتقول أن كور الجين بدمي هيك أن وحنا أدي أدي وهم حضرنا طال يراد يضط كهك الدجن محمد وقام محمد محمد جوسا جاجي كسي حين جوسا جاجي وحوي عادي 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 بقادين نال عت برا نيجو بري وحنا بارك الله فيك الله يني بارك اليوم بدهم يجلوري بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين لا تنسى تطبر يا أخر يا أخر تكاي جلوري لعقت هسي لبلاطون يسد بقلاطون يا فرتن سلطان عبد الرحمن جامع دول يكسي حين waa kala wareegay ee dayd iyo yar beesan ilaahay subhanahu wa ta'ala ay ku soo diray ee meesha ka soo saaray wax ka qayb badan ugu bedelo ee ilaahay ha barakeeyo maal soo gaayo xoolooda waxaan halkan la mahadnaqaya ninka la yiraahdo Cabdi Rasaax Axmed Haare oo ka wakiila jaaliyada Soomaaliyeed ee degan magaalada Tanbeled Finland oo soo diray lacag 2,200 ilaahay subhanahu wa ta'ala dadka lacagta soo dirsaday iyo wiilka ka wakiilaba waxaan u bareynaa inuu ilaahay subhanahu wa ta'ala miisaanka xasanadka ugu dhaanayo ugu daro inuu ilaahay subhanahu wa ta'ala wax kasto ay ka cabanayaan inuu ilaahay subhanahu wa ta'ala ay ka gargaaro sadaqadoodana inuu mid maqbuulaha ka dhigo annagana ilaahay subhanahu wa ta'ala inagu asturo labadan sheekh oo sideyna ilaahay ajri ka siiyo dadka loo geynayana ilaahay barako u geliyo dhammaan walaalahay maqlay waxaan leeyahay ninka soo dirsaday إلهي إني سبحانه وتعالى الإنسان كحصانات كأقوى قدره إلهي أنا كأقبله وحنا نغني كرام لها هاي وغني وقته جاروه وداي لكن عبارته إلا تتكحوله أي دوك سدان أو يبقلان أما يرقو دلان تتكحوله دتك وين نسوبي يانو لما تتكو وين نسوبي يانو كون هل كان جوغي يو كون دي بدي جوغبا ولا ينسوبي يا كون يرب الحيا يا كون ينبضم بالحيا بقى waxaan ku nigay hargeysa guddi dhalinyaro oo ay sababshay oo gobolada galbeedka ku soo jeedaan waxayn waxaan ka damqanay dhibaatada walaalaha ee haysata caba Soomaaliland oo haysata si gaar ahna gobolada galbeedka inuu ku soo jeedno aad baan uga damqanay marka waxaan nahay guddi hargeysa ka jirta oo isku abaabulay muddo iyo dambeyna hawsha soo waday xataa hawlo hore oo guddida heer qaran ee ta kale gobolka uu gashay baan adeerka ka soo sameeyay sida halkaa ku qoran waa urur ku aasaasmay abaaraha maanta dhacay ee dalka iyo dadka dibadda iyo dalkaba looga soo gudbaday sida awgeed waxaan ku wareejinaynaa tirada lacagta oo dhan $2,000 madaxdana uu gudoomiyahana uu yahay sheekh maxamed daahir dowl oo imigana jooga anigoo waxaa ku wareejinaya dhalinyartana ka wakiila sida ay sheegeen caaqil daahir mawlid cumar oo ah caaqilka gobolka banoodi jeex ee geeda gursi walaalahaasi ururka ka soo boqoolay hargeysa intaa u soo maray inay walaalahood wixii ay hayaan ee kartidooda ugu deeqaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan leeyahay waliba miisaanka xasanaadka dadaalkiina allah inaygu daro iyo socodkaad intaa u soo socoteen aad isku soo qara karasheen inaadna soo gaadhsiisaan wixii aad ahaasheen aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa ilaahay subxaanahu watacaala waxaan inaga baryayaa 2,000 inuu ilaahay inin la allaabo waxaan halkan ku wareejinaynaa guddida abaaraha annagoo ah ururka haweenka ee ururka horumarinta hablaha gobolka awdan waxaan ku wareejinaynaa agab ah bustayaal agab ay dadka dumarka xidhaan caawiyo iyo timir afaco waxaan ku wareejinaynaa guddida si ay u gaarsiiyaan walaalahayga tabaaleysan ee abaaruhu saameeyeen si ay uga xidhaan roobabka daayo wadankiisan hadda roobabkii waduud ay noo cortay ilaahay baa mahadaliya.
waxaan kala wareegay hablaha ururka horumarinta haweenka gobolka awdal waa habla daayir yar oo wada aragtaan ilaahay subhanahu wa ta'ala miisaanka xasanad ka u daro ilaahay baa mahad hore iyo tan babale deef naga soo gaadhay gudida masiibooyinka abaaraha aruusi ee dalka aan caasimada labaad ee Denmark caasimada Denmark ee labaad ee Denmark jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada aruusi lacagtaas oo dhan 24,500 gudida soo dirtayna waxa weeye Sheekh Cabdillaahi Muuse Habane iyo Haaji Daahir Cali iyo Aadan Jibriil Yunis aadan jibo yaa ka wakiila walaalay jaaliyadda Soomaaliyeed ee lacagta soo dirtay saddexda nin ayaa ka wakiila Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro dadkaas soo ururiyay iyo dadkii soo bixiyay iyo inuu miisaanka xasanaadka ugu daro Ilaahay subxaanahu wa ta'aala meesha ka soo saareen wax ka khayr badan inuu ugu bedelo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa nin walba ka cabanayo inuu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ugu toosiyo ubadkana inuu Ilaahay u hagaajiyo xoogogana u barakeeyo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa kale oo ka qasanaynaa dhammaanteen inuu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ina barakeeyo si kastaba ahaatee waxaa maalinba maalinta ka dambaysa ay gudida abaaraha gobollada galbeedka Soomaaliland ay gaarsiinayaan dadka ay ku dhufteen abaaruhu deeqo kala duwan oo u badan raashin kuwaasi oo lagu samata bixinayo dadkii ay abaaruhu naafeeyeen waxaana xusid mudan in dadkan abaaruhu ay ku dhufteen u baahan yihiin in lala soo gaadho deeqo kala duwan oo lagu xooleeyo dadkii ay xooluhu ka dhammaadeen maxamed cabdillaahi dabshid magaalada buurama